محاد كلا صعودتا حالك غرا جامع غرا علي حقيت سكو اوكتهاي انو كسو غيهاي سيدا ودوكسون هاي ببشي اوغودن بيسيب ورباهين تاكو هادشا افكا تاليسكا موسبيحي وحا اي شيغا هايين ان سيردون كسومالي لان اي كعان تاكو ديجين اسلامر كان او كحرينيهاي مغالادا اديس ابابا اي عاصمت دا دالكا يتوبيا muqaalo badan oo horana waan kaga hadalay oo arintaasii aan ku beeninay oo cadeymo aan u keenay laakiin asbuucii ugu dambeeyay si joogto ah ayay warbaahinta ku hadasha afka taliska Muuse Biixi ay u tabinaysay in garaad jaamac garaad Cali uu xiran yahay hadaba muqaal aad iyo aad u cajiibsan oo waliba xumbaarsan fariin oo u soo diray ريه هرگيسا ايا نبان كاسي ادور ايان اذين كا وضا ماشا او كسوغا يهي ايا موقال كاسينا وان اذين لو وضا جدونا حدو اي بايدمو قولب كينا لباد اي برمامشكا هايا دا اي سي ار سي بشي او قدن بيساي وحاي كو هولانايت ارورين تا ميداد كي عيداما دا سومالي لان اي شان ايا لبادان كي اوغستا كاقا عردين قبل كاسول هايا دا وحاي شاكتاي اي صوت لما استرتاي ارورين تا ميداد كا يدو غليبا شاكتاي إن ولي أي جيران ميدد كلا لكن لولكو أوروب كداي أغاقار كمغالادة لاسا عارود غوابيهي لغوتو هميه إعدامة دوضو أي كسوغ ناين كدب ندادد كي إيا بيه بدناي بوراها كسو روغي يتوغي بيه فترادة بدنا لا أي شاكتا إنا يقادين ميدد كي لكن هادا ويحي كدن بيه ميد لسير ريادين كرؤوسن جيرين ترادة وحي شاعيساي أي سو أروريساي شن يلا باتن كي أغسطو وحي كدن بيي إعيدا مدى سومالي لان أي كعرارين أفر بقول إيا سودن ميت أو إعيدا مدى سومالي لانا أي أي هايادو سو أروريساي أو مغالادة لاس عانود أي إسكوغو كيانتاي هادبا هادي أفر بقول إيا سودن ميت هل ساع قدهي لغد دي إعيدا مدى سومالي لان دقال كي شن يلا باتن كي أغسطا دعاي ساقال كي برودي كوهر ريساي دقال كي دعاي tere intee dhan ayaa ka dhimatay Soomaaliland iyadana waan ku dul istaagi doonaa haduu eebaydmo qodobka saddexaad ee muqaalkeena niman jooga magaalada Hargeysa oo sheegay inay ceergaabo odayaasheedii ay yihiin ayaa waxay ku hanjabayaan dulbaanto waan isna qaanaa waxa iga ballana oo iga wallaahiya inaan dhalinyaradaada inta soo qabto aan ku xiro barbara iyo meel ka fog inaan ku xiro dhageysta si fiican u dhageysta oo maxaa lagu soo qabani ma dagaal baa lagu soo qabani ma af baa lagu soo qabani ma sixir baa lagu soo qabani dagaal dulbaanti ee isaaq way wada galeen oo waan ogsooneyn sagaal bilood buu socday cidda ku faa'iday iyo cidda ku khasaartayna waa la ogsooyahay hadaba maxay odayaashaasi ku soo qabanayaan maxaa se dhaarta xilligan keenay iyo sanaa ka guura ceergaba anaga leh guura maxaa keenay iyadana waan dul istaagaynaa odayaasha iyo muuqaalkoodana waan idin la wadaagi doonaa haduu eebaydmo muuqaalka like saaro share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiina iga fogaaya muuqaalka caawa barnaamijku waa xasaasi qodobba aad iyo aad u xasaasisan ayaan ku dul istaagi doonaa maalmihii ugu dambeeyayba SSC khaatumo goboladaasi waan ka mashquulay waxaan ku maqnaa dagaalka ka socda Falastiin iyo Yuhuuda ayaan ku maqnaa oo aan markaasi raadinayay xogihii ugu dambeeyay oo mar waliba aan halkan idinku soo gudbinahayay laakiin caawa waxaan ka joogi waayaan arkay sidaasi darteed baan u soo laabtay iga sheer gareeyo fogeeyo insha Allahu ta'ala nimankii argagixisadaan saa u taabanayaa sidii caadadaba inoo ahaydba oo runta u sheegaynaa runta ayaan u sheegaynaa sidaan wada ogsoonaynba bishii ugu dambeysay afarta asbuuc ee ugu dambeeyayba warbaahinta taliska Muuse Biixi waxay si toos ah u tabinaysay garaad jaamac baa xiran sirdoonka Soomaaliland baa qabtay jamhuuriyadda Soomaaliland way guuleysatay Hargeysa lagu xiraya Hargeysa la keenaya wuu soo socdaa anaga iyo Itoobiya laba walaalanahay Itoobiya anaga walaalahaana gacanta ku dhigay kan wuu xiran yahay magaalada kama bixi kara Addisawa tabtaan bay tabinayeen muuqaalka markii ugu horeeyay ay soo galiyeen been abuurka waxaan keenay garaad jaamac oo qadka waxa weeye ee fogaan araga live kaga jira وحفلات دي بداها كان دعايي لايف كو جيران او كاناي هادا نمر لباد باي سوء عليين او جو كو سيان ورباهين تا وحان او كاناي إساقو او وحاوي هوتيل استاندار جوغو او ديال إيه سمرنا قان وحاوي شير لقادان ايان او كاناي هادا نمر كي سدحاد باي أسبوع عن سوء عسبو نيسيين هادا بقرا جامع داد بادان او مكاسا ايا نمان كا هادا الكوض او دك تاگا يو حاجات كو اكتايلا هادا راك بايس وحاوي قرال لبادان داد بايس او دينو كومنتيك اي قوسو قرالي وار قرا جامع قراد علي حاجات كو اكتاي مال بيهو قودن بي قرا جامع قراد علي هورتا ميشان كو اوغا واتان موقال كيسا الاد دا ودا فرين بورا او ودا سومالي لاني يا هرقيسي
جارسيا إلى دعوه بلورت ما تحسوب الجراد جراد ما حد جلتي هذا الحين على الجراد حريه والله اللي حقه حاله ما أنت هرجيتها لجوزي حي نفس السياسة ده هكذك تاني وده أيوة حبها كم مشغول لنا وجد الجراد كي والله كلهني سكاي هوتيل جراد كوا عمان طبعا أنا حرنا وسي خيالي وحاس جراد لا يكبر كده ما إن شاء الله تعالى غازيد أبو غازيد أبو غازيد أبو هيا دايس عرسي وحيسوق بجبيسي ورورنت ميدت كي عدمة السومال اللان وحاء أين شاع كقاضي إن أي سو ورور say tirodan afar boqol iyo sodon waranagu dulbahanta bariimaayo maxaan u bariyay nabada ka bariimaayo dulbahanta oo edeb ku joog ceer gaabo hadaad ku joogi weydana ballan baan kugu qaaday baan in fool xumo aad soo aragtay wariyaguna ragay kala adkaayeen bay sale inaguna waynu kala adag nool maadeer hayal waynu sanaqaanay marti edeb daran ha noqonine edeb magaalada ku joog ilmaade rayal in badan baa la idin yidhi waliba anigu maanta waxaan idin leeyahay iminkaanu idin leenay degdeg uga guura gobolka sanaad hadaan shalay keligii ahaa maanta duriyadii oo dhan ba garbaha iyo saaran been idin sheegi maayo waan idin digayaayo waxaan idin sheegayaa degmada ergaabo idinku qoomamaynaya 300 inana lagu haysto laascaanood dadkiina gabiilay iyo arabsi ugu xiran yihiin baan balan idinku qaaday inaad aragtaan waxaan idiin sheegay inaan maxaabiis ahaan idiin ururiyo oo aad ku xidhantaan saylac iyo meelan kasukay soomaalilandna nabadgelyada baryimayso ninkii nabadgelyada diidayna maanta nabad ka baryimayno guddoomiyihii halkan ka tegay iyo ninkii gala dagaalka iyo salaadiintii ku dhawaaqday dagaalka waxaan leeyahay dayuu idinla xumaan maanta dagaalkii madla taagtiin madla tabartiin waayahay garajama garaad cali wakaa horta ku dheeraan bayno intaasaa inagaga filan hargeysaha ku seexatee gaarsiiya buu yidhi iga gaarsiiya buu yidhi inaguna waan gaarsiinaynaa qof walba meeshu intuu intaa gooyo ha ugu tuuro gurubyadooda oo ha gaarsiiyo kolley muuse biixi dhiikar baa ku kicay adduu garajaamac garaad cali oo soo hadlaya oo fariin iga gaarsiiya hargeysa uu maqlo bas weeye laakiin gaarsiiya ha ku dhintee kolow waxba laba noole ee kolley waxbaba laba noole gara jamac garaad cali wuu caafimaad qabaa sida aad aragtaan quruxdaasa ka muuqato hotel sky ee ku yaalla magaalada addis ababa uu degan yahay wax dhibaataana ma qabo halkaasuna weligiiba deganaa ciidamo itoobiyaana iyo kuwa dowladda deegaanka soomaalida oo la siiyey baa ilaalinaya soomaalidii oo dhan baa la kala horayaa anaa u tegi anaa u tegi anaa u tegi anaa u tegi waa la kala horayaa sababtoo ah sanadkan 2023-ga waxa uu noqday qofka ugu saameynta badan buu noqday oo hadalladiisu ay ugu saameynta badan yihiin oo warbaahinta caalamka ay ugu hadalhaynta badan tahay buu noqday saasi darteed marka garajaamac garaad cali qofka maanta u tago ee odayga ah waa qof sharfan oo la dhihi karo meel adag buu kaga yaallaa bulshada la dhihi kara weeye qofkaas weeye horta qofka ay leeyihiin somalilan waan qabanay sirdoonkaana sirdoonkooda halkee ka shaqeeya ma isagaaba wajaale daanta deegaanka soomaalida soo gaari kara sirdoonkoodu halkaaba ma soo gaari karama ma soo dhaafi kara xadhigga tog wajaale ku xidhan ma soo dhaafi karo qofka shacabkaaba ka awood badan xagga itoobiya marka la dhaho sirdoonka somalilan kaasaa laga qadarin badan yahay sirdoonka somalilan soo kuwii aan jigjiga ku xidhi jirnay baa markay imaadaan iyagoo inta xoogaa lacaga soo urursadeen hoteelada ku haysteen war maxay sirdoon qab waa xidhi jirnayba wiilka yara niyu booliska ee tablaha ayaa ka awood badanoo intuu jeebeeyo isagoo sa ula lalmanaya kuleetiga ayuu gelin jiray xalsee gelin jiray oo intay doonaan bay noo xidhan jireen sirdoonka horta waa kaas ay ka hadlayaan horta waa leeyihiin sirdoon bay somalilan leedahay oo awood loo haadhisa ay wax ka xidhanayaan horta waa kaa garajaamacna ma xidhno lamana xidhi karo horeyna waan inii sheegay waa libaaxa afrika weye ninkaa nin la xidhi kara maaha waa nin dowladuhu ay raadinahayaan oy leeyihiin noo imow waddankaanaga imow annaga ku casuumayna laleeyahay haddana markuu itoobiya dantiisii iyo shaqadii loo diray uu bogo wuxuu aadayaa halkaasiyo kenya imaanayaa oo waxa weeye kenya tagayaa haddanana halkaasuu ka casuuman yahay ilaa iyo afrikada dhexo dhan buu marahayaa marka garajaamac garaad cali horta xaalkiisu waa sidaa uu nabad qabaa ilaahayna ha nabad yeelo tan labaad hay-adda ICRC bishii ugu dambeysay waxay ku howlanayd raadinta ururinta meydadka ciidamadii somalilan 25-kii agosto ay ka carareen hay-addii waxay sheegtay inay soo dhammaysay 430 meyd baana soo helay bay tiri oo laascaanood ay keentay riboodka ay baahisayna waa 430 meyd weeye 430-ka waa 430-kii ay ka carareen
إذا ماذا سومالي لان أي كعرنة وإنت بعد قوب كالوه ليوي ولما تراراكو مجيرتو إنت مالنتي أقوه ريسي نولبانتو إنتي سوء أروريان إيوغو بحاول الحدوية تدوات بيا أي عقف تكدو جين كمجيرتو صد أفر بقول إيا صدنكو وإنت بعد قوب كالوه سوء أروريي وي بعد قوب بالوه سوء أروريي وانا مالنتي شان يلاباتنك أغسطو ميدتك لغا عرني مالن كدب نهاية دوي باللوضي بعد قوب كودة waxa laga soo bixiyay duurka laga soo bixiyay dhalinyarada duurka looga arriyay meedadka looga arriyay way hadaba hal maalin oo waliba 2 saacadood gudahooda 430 haday ku dhimatay oo tiray intaadan ay dhimatay 9 bilood dagaalkii socday Soomaaliland meeqa ka dhiman karta xukuumadda Muusebbiixii way diiday inay shaaciso kulli tiray way un haysa haba yaraato ama had badanato way haysa way diiday inay bulshada u shaaciso xogaha hoose markaan aan helayno waxa ay sheegayaan Soomaaliland inta ka dhimatay 9ka bilood dagaalka uu socday 5 kun bay kor u dhaafayaan 5 kun oo wiil bay ku waydi oo kor u dhaafayaan dagaal walba dhaca 200 ba intay dhimato gaariga meedadka kula carato yey og dusheeda intay meel qodobay jududud ku siinaysi arbi carada ka guray korka kaga rogayeen ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliland ku dhool ma hayaan ehel waxa weey dhalinyaradoodii inay dhinteen iyo inay nool yihiin dad yar ba ka warhaya qaar ba waxa lagu sheekeynaya dhalinyaradu jiidii hore dagaalkay joogaan ciidamada looma ogola waxa weey telefoon ee uu nool yahay wiilkaad qaar ba lagu sheekey oo ilaa hadda waxa weey taa haysta shacabku waxay ka warqabaan ba male meelay u marayaan dhalinyaradu u raadiyaan ma hayaan maalintii la toobare ciidanka laga dhigay ugu dambeeyay taasi horta waa taas oo hay'addu way soo dhameystirtay jabka inta leeg ba horta Soomaaliland soo gaaray 9kii bilood dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood waana ayaan darro nin 430 meed aan meel kaga cararay oo halkamida aan qaadanin oo meedadkiisa hay'adihii iyo dadka shacabkii ay ku rafaadeen oo muddo 2 bilood ku dhow la ururinayay oo waliba tirada way ka badnaayeen hay'addu ay tiri roobabkii daayba waxa weey togagii biyihii qaadeen oo boori intay biyo badan ka soo rageen bay meedad badan ba kulay togaga yey biyihii qaadeen ay tiri oo hadda sida darteed ay u soo dadajisay natiijada tirada inta ay soo ururisay in waxa weeye intaas oo jabay ninka uu gaaray maanta uu og dusheeda ciidamo ku ururiyo oo dagaal abaabulo ceeb iyo ayaan darawey waxay ahayd jabka inta leeg markuu soo gaaray inay is dhiibaan lugaha qabsadaan calanka nabada taagan deegaanada waxa weeye ay ku sugan yihiin ay bariyaan nimanka waxa weeye dhulbaato ay dhahan war ilmaad yar halkaan noo soo dhaafina taasi ay ahayd waxaan meesha iga muuqato danayn la'aan dhalinyaradaas holac baaruud lagu shubayo ee meedadkooda hadana laga cararayo ee dhaawacyadooda laga cararayo oo aad ogsoontihiin dagaalkii 25kii August dhacay ragii saraakiisha iyo culimadii waliba dagaalka ku jiray ay xaqiijiyeen in meed keentay waxa weeye dhaawacan qofka dhaawacay gaariga ay ku wataan ka dhaawacmay saa u qabtaan ayay jidka laamiga markay arayayba ku tuurayaan si gaariga daba socday nimanka waxa weeye SSC qaatuma ciidamadooda ceyrsanaya oo hakad u galo oo ay uga baxsadaan xataa mid ka tabar yar isagoo nool bay tuurayeen baaleey ragga jabka uu soo gaaray ba maanta waxa baabuliyo leh ciidamada qaranku waxay qabsanayaan meel hebla dagaal bay qaadayaan rugal cilis baan sameeyayna garawaan tagayna boosaasan qabsanayna bay leeyihiin waxaasay dhalinyarada iyo ciyaalka ugu sheekeynayaan iyo dadka makasta loogu sheekeynaya waxaan leeyahay war hay'adina way inii sheegtay waxa ina gaaray documentary ay SSC inii duubeen waad haysataan maalin walbana muqaal baan inigu ogeysinaa digniin haday isin dhaqan ahayd iyo haday ogaan lahayd iyo haday warbaahin lahayd ba waa ina seenay warinta haday inigu filan weydo waxaad ogsoonaataan jabkii maalinta ina gaaray iyo 9kii bilood ugu dambeeyay ina gaaray ku ka weyn baa inii soo socdaa ayaa leena dhanka kaleeto nibaad ayaa soo hajabaya laba nin oo midna dhalinyaro uu yahay oo xoogaa muqayil u ekaa midna nin weyn oo oday u ekaa oo yiri reer gaabanahay ayaa baahlahan jabaadoon la yaabay siday u hadlayaan markay waxa weeye hadlayaan hanjabayaan sidii ninkiiba saas ku jajeedina waa sida Muusebbiixii oo kale saas u jajeedsanayaan oo rag dagaalabaad moodaa oo dagaal yaqaan oo wax iska celinaya ayay maanta waxa weeye hargeysa ka soo duubeen warbaahinta ay nimanku moogtahayay yay ku fiican yihiin dagaal iyo meel in la iskaga horimaado iyo waxa shaqadooda baa nimankay door waxay ku fiican yihiin in la dhaho waxa weey ka booteeya ee warbaahinta makrafoonka markay qabsadaan bay rag u yagiin markii la isgalana cararkooda waxaad moodaa oy ee dabeer dabeer ciirsanayaad marayn orod weynida kaaga daran lama gaarayo orod badidooda lama gaarayo waa ninkii Laascaanood intuu ka soo orday ee aynaba u jirta waxa weey 200 km
كوي ماذي لحسا عدود كدواد أرد بو حالكا كوي ماذي سو كبالا آنا أو مرالا آنا بومير يو حالكا نقبا يو حالكا سو قلي أربا حفلة الله ودي يسو دوينة وارقا هورتا رقا بوتين ايا ما أنت وحيدا هن أنا غير دلباتا وانس نقانا حيات رقبات كاعد كايدين أنا غانا وحاوي إذن كاينة قاعدك ناه قبل كسناك كقورة قبل كسناك كقورة كي أولي قابا حضو حيدي حد رقي نبدا ديدي يو قهري يقلط دقالك يو قدومي هالكا كتاقي يا اسم هذه كرة عيبة يا إن الله حضاني يا إن الله حضاني نبدا ديدين يا إن الله حضاني بعدين مقالة هرتا إساء وقبو الطهين أيان إيه إليهين هلقا قورو وعرقابو عرقابو ويه مقالة إساء وقبو الطهين أيان مقالة أي جوغا نوا هرقيسة هرقيسة كبو الطهين أيان عرقابو ما إيمان كرام إلا إدو مالكو إبادان موييني سو ما أنت صدا ما يدهن عر وكاسي ها إبادان عرقابو سودح استاغان ما سودح استاغي كرام مسود حستاي كران هل كاسي كبوتينيان وانين مريكان ومدخيسا waxa weey malaayiin dollar uu duligow yid wala dil uu ku xukumay maxagee joogi soo inuu dhudhumaalaysto ma ku argagixisanaa saa uu dhudhumaalaysanayaan oo kala saa uu dhudhumaalaysan sooma saasay uu dhudhumaalaysanay mar soomaayn hadlin dib u arkimaysi inay kabooteeyaan ee waxa weey hargeysi iyo berberi iyo boorab iyo halkaasay galayaan iyo sayli ciyeeytay tagaan bay halka ka soo booteenayaan ma iman karaan nimankaas waxa leeyahay dagaal hadal wax ku qaadaysan ciidamadii booliska iyo militaryga wiilal yar oo qalasiyaaba intay habeenimo inay soo galeen bay dhag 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 intay iga siiyay bay sideed inaga dileen ayaa waxa weeye saldhigii weynaa ee magaalada Daalo ilaa iyo isbitaalka Manhal baa la inaga qabsaday afka geeska kale la inaga bixi gaareen geeska kale ayay u bixi gaareen saacada dhan bay halka haysteen danahooday ka waxa weeye ka dhameysteen dhalinyaradii la xidhay ciidamada riyan bay soo deysteen waxoodii bay ka adeegteen kadib bay hadana iskaga baxeen ragga horta u booteenaysa waa ragga ay khiyaarta ee saasa weeye ma ka sii ciyaal inay laayaan diyaar umaysan ahayn kuwii askar ah u soo dirsateed hubaysateed ciidamada ka dhigtayna waa kuwa intay dhigaha ku dhufteen maxabiistana ka sii deysteen sideedan ay ka dileen adigoo marka shacab ah oo waxa weeye qaad iska kor fadhiya maxaad qaban bay kula tahay waxaad qabanaysa aad buu iskaga yariya marka kugu dheeraan mahaye haddaad wax isku hayso oo dhulbaantii la dagaalami karto oo aabad ka adkaan jirtay afkaada baan u raace waxaad haysa soo qaado adoon waxba ka harsanayn hadhowna aan cala calaydin oo hadhowta wax weyn cabanaynin oon meel u dacwoonaynin oo meydadka ka cararaynin banaankaas cad ee raggu ay joogaan isku kaayakeen oo halkaa imow halkaas ay imow raggu waxa weeye markay is dagaalayaan dagaalku waa la furayaayo hadda mid qarsoon ma ahee laysmana gaadayo maanta dagaalku waa taagayo nin walba asagu hubaysan buu meel qoriga la koronaayo soo soco oo waxa weeye wax iska celi kuwa qoruluud geysad sheegayso waa kuwa waxa weeye si loo ceyrsanayo qoruluuda dhaafiyay ee meedadkooda ka cararay dhalinyarada iyagoo yaryaro salashan gacanta lagu dhigay buu hodan ku xirxiray buu hodan ku xirxiray kuwa ka horeeya la sacanood ku joogay ciidamada qaranka ah lahayd 33 sano toban baraysay ee tignikadi ilaa iyo meel walba aad ka keensatay Ismaaciil Cumar Geel ku soo siiyay waxa weeye dowladaha uu toogsatay 33 sano ah lahayd jamhuuriyad baan ahay dhisa way ka carareen oo meedadkoodii waa kuwa hore ah ku soo sheegay la ururinayo u maleeyin mahay marka kuwa kale oo kuu jooga inay maanta wax qabanahayaan kuwaad ugu jeclayd ugu mujaahidsana geesinimaad ku tuumaysay gacanta lagu hayaa laascanood bay ku xidhayeen laascanood bay ku xidhayeen qaarna waa qaar dhintooda meedadkoodii waa kuwa ay la hadda la ururinayo haadu ay ka dhirtay iyo waraabo ay ka dhirgeen marka waxaan leeyahay bal waxaad haysaan haday oromayni dagaalami haday geesinini dagaalamood haysataan haddii waxa weeye hore isku sii taqaaneenood waxaad haysaan waxba ha la hadhin ee hore u soo socda insha Allah ta'ala waan sarkaynaa.